بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ضمان أرضي دمال كستوى النقلة سعوتان وقت كستوى النقلة سعوتان ومركة لأي معاني سلامان حسن ديرية عشر هذه إني إنجليش أونلاين كأها قارهان قيبتي إني IELTS كأها وأي نكو براني إني IELTS for migration, IELTS for study, IELTS for work أي ذي كجي إماني كلية دل بروفيشنال كوليج أي كتا على مقالة دهر جيسة على بعض عشر هذا وحين نكو سوق هذا الناس سؤال سنبلا يا جواب سنبلا kuwaas oo lagu weydiin doono hadii aad gali doonto imtixaanaadka IELTS ka hadii aad jeceshahay barashada luqadda ingiliiska kulliyadda Dell Professional College bishan waxay qaadanaysaa classes cusub oo ingiliisha oo bilow dhaxdhaxaad iyo dhameystir isugu jira hadaad rabto offline aad ku baran kartaa waxaad iman kartaa kulliyadda subax galab iyo habeen hadaad rabtan waxaad ku baran kartaa hab online ah oo adigoo gurigaaga jooga ayaad casharradaada qaadan kartaa hadaba la xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda okay waxaan ku jirnay casharkeenii health and fitness part 2 qaybtiisii labaad wa IELTS for migration A1 speaking key aan ku jirnay lesson 20 aan mareynay health fitness qaybteedii labaad ayaan mareynay waxa la yiri describe qeex a change isbedel you have made at some say to improve si aad kor ugu qaado your health caafimaadkaaga What would you like maxaad kala jeclaan lahayd to recommend inaad u soo jeediso to others dadka kale What would you like maxaad jeclaan lahayd to recommend inaad u soo jeediso to others dadka kale Halkaas oo fiirso waxa la yiri describe qeex a change isbedel you have made at some say to improve si aad kor ugu qaado your health caafimaadkaaga What would you like maxaad sa jeclaan lahayd to recommend inaad u soo jeediso to others dadka kale I always anigu had iyo jeer make waxaan sameeyaa changes isbedel to my lifestyle qaabkayga nololeed ayaan ku sameeyaa and look after waxaanan ilaaliyaa my health caafimaadkayga but laakiin the one midka I would like aan jeclaan lahaa to tell you inaan idiin sheego about wax ku saabsan is cutting down waa in aan yareeyay oo aan hoosta u jaray on how much inta badan meat ee hilib ah I eat aan cuno halkaas u fiirso but laakiin the one midka I would like aan jeclaan lahaa to tell you about inaan wax idinkaga sheego is cutting down waa inaan yareeyay oo aan jaray on how much inta badan ee meat hilib I eat aan hee cuni jiray bal casharka qaybtiisa kale aynu gudubno Okay, how do you know sidee baad ku ogaatay that meat in hilibku is not good for aanu u wanaagsanayn the health caafimaadka? How do you know that meat is not good for the health? Sidee ku ogaatay inaanu hilibku u wanaagsanayn caafimaadka? There has been waxaa jiray a lot of stuff waxyaabo badan oo in the media warbaahinta ku jiray about oo ku saabsanaa how unhealthy sida aanay caafimaad u ahayn how unhealthy it is sida aanay caafimaadka ugu wanaagsanayn ama aanay caafimaadka u ahayn to eat in la cuno too much meat hilib aad u badan especially gaar ahaan red meat hilibka cas in la cuno and the processed meat iyo hilibka la warshadeeyay and the processed meat halkaas si fiican u fiirso There has been waxa jiray a lot of stuff waxyaabo badan oo in the media warbaahinta ku jira about oo ku saabsan how unhealthy it is sida aanay caafimaadku ugu wanaagsanayn to eat in la cuno too much meat hilib aad u badan especially gaar ahaan in la cuno red meat hilibka cas and iyo the processed meat hilibka la warshadeeyay eating in la cuno too much meat hilib aad u badan can increase waxay kordhin kartaa risk diseases cudurro khatar ah risk diseases cudurro khatar ah eating in la cuno too much meat hilib aad u badan can increase waxay kordhin kartaa risk diseases cudurro khatar ah soo sidaa darteed healthy diet cuntada caafimaadka qabta can prevent waxay ka hortagi kartaa these risk diseases cudurradan halista ah bal casharka qaybtiisa kale aynu u gudubno okay narrate about ka sheeke the way habka you stopped aad u joojisay
eating meat cunista hilibka. Roma was not built in a day. Roma wadanka la yiraahdo was not built in a day. Laguma dhisin maalin qura. Waxa laga wada wax walba hal mar lama wada qaban karo. Roma was not built in a day. Roma maalin qura laguma dhisin means whole hal mar lama wada qaban karo. I mean waxan ka wada I started waxan bilaabay by cutting out in aan yareeyo meat hilibka by one day meat hilibka one day hal maalin a week isbuuciiba and making a vegetarian meal isla markaana waxaan sameeyay cunto qudrad ah vegetarian meal cunto qudrad ah instead halkii aan hilibka ka cuni lahaa instead halkii aan hilibka ka cuni lahaa halkaas u fiirso Roma was not built in a day. Roma maalin qura lagu ma dhisin oo macneedu tahay hal mar howl lama wada qaban karo. I mean waxaan ka wada I started waxaan bilaabay by cutting out in aan jaro meat hilibka one day hal maalin a week isbuuci and making a vegetarian meal isla markaana in aan sameysto cunto qudrad ah instead halkii aan hilibka ka cuni lahaa. Soos darteed I started waxaan bilaabay doing it haddana inaan sameeyo twice laba jeer a week isbuuciiba and then dabadeedna for 3 days saddex cisho ayaan ka dhigtay and then for 3 days kadibna saddex cisho ayaan ka dhigtay finally ugu dambeyntii I started waxaan bilaabay to eat inaan cuno more fish kalluun badan which has kaasoo leh many health benefits faa'iidooyin caafimaad oo badan waxaan filayaa qaybtana in la fahmay hilibka cas iyo hilibka la warshadeeyeyba caafimaadka uma roona waa sax kalluunka iyo hilibka cad ayaa ka wanaagsan qofku intuu cuni lahaa hilibkaas kale oo ay markaa uu la kulmi lahaa cudurro halis ah marka hilibka iska yareeya soomaalideenna aad ay u jeceshahay haddaan hilib geel la cunin ama ido la cunin hilib lama cunin qofkaasna ma noolaa la yiraahdaa adduunka cayilka uu ka tegay caatadiya loo soo wada laabtay okay so jirkaaga soo u caafimaad qaba waa inaad caataysa waa macali salaaban xasan diiri oo idin leh subscribe ku waa xaggiina like waa xaggiina share ku waa xaggiina haddii aad rabto inaad noqoto qofka ugu horeeya ee la kulma duruusta ka soo burqanaysa kulliyadda Dell Professional College na beelka furo assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh